xuska maalinta qaaxada dunida oo ay si wada jir u qabanqaabiyeen jaamacadda muqdisho qaybteeda caafimaadka iyo hay-adda manhal ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho wariyaha telefishinka r t n maxamed xasan qays ayaa mar kale faahfaahinay waxaa maanta magaalada caasimadda ee muqdisho lagu qabtay xuska maalinta qaaxada adduunka oo sanadba maanta oo kale lagu qabtay dunidii oo dhan xaflada lagu xusayo maalintan munaasabaddan waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey jaamacadda muqdisho qaybteeda caafimaadka wasaaradda caafimaadka iyo weliba hay-adda manhal oo iyadu ah hay-ad ka wacyigelisa bulshada ama ka daaweysa cudurka t b da ama qaaxada intii ay munaasabadda socotay waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba bulsho iyagu la noolaa xanuunkan balse ka daawoobay ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay zahra xuseen cali oo ah madaxa wacyigelinta caafimaadka t b da iyo weliba guddoomiyaha geeska afrika ee hay-adda manhal waxayna si kooban uga warbixiyeen xanuunka t b da ah iyo astaamihiisa iyo sidoo kale waxyaabaha lagu garto cudurkan cudur dhammaanaya ma aha intaas waa la daaweynayaa waa la daba socdaa maadaama la daaweynayo la daba socdo oo heegan loo yahay haddanana waa cudur soo kaca tiradiisuna badan tahay marka wacyigelintiisuna iminka waa la fahmay ma jirto wax oo maxay ahayto cudurkan maxay ahayto berigii hore wuxuu lahaa katoorid wax katoorid la yidhaho maanta ma laha waa la wada fahmay inuu daawo leeyahay waa la fahmay inuu maxay ahayto maxay ahayto daawadiisii ay taalo waa la fahmay marka waxaan idinka codsanayaa inaynu cudurkan isu taagno qof kasta oo imaqalay oo maanta i dhegaysanaya inuu ahaado qof maxay ahayto qaybta qaata cudurkan si gaar ah howlaha caafimaad ee hay-addu ay uga shaqayso waxaa ka mid ah shuruucan daaweynta cudurka t b da xarumaha lagula tacaalo daaweynta iyo dabargeynta cudurkan t b da cudurka t b da saa ka warkaysaa wuxuu ka mid yahay cudurada dilaaga si gaar ah culayska ugu haya wadamada saboolka ee soomaaliya ay ka mid tahay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maxamed siidow cismaan oo ah madaxa mashruuca qaaxada ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya waxa uu sheegay in wacyigelinta bulshada ee xanuunkan ay aad u yartahay taasna ay sababtay in xanuunkan uu faafo isla markaana dad badan oo qabo xanuunkan cudurkan caalamka wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan oo aad iyo aad dhib ugu hayo dhimashadiisana ay aad u fara badan tahay waxyeeladiisa dadka waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa sanadkii 2007 celcelis ahaan ka wasaaradda caafimaadka iyo xarumaha t b da waxaa baaritaan ay u sameeyeen 112,400 waa 2007 nambar yar miya nambarkaas marka ma aha nambar yar aad iyo aad u fara badan yahay iyadoo tadawurkii caalamkan uu sii kordhaayo ayaa maanta heerkaas weli aan taagannahay maxaa sababi kara marka waxyaabo badan ayaa sababi kara oo ay ka mid yihiin aqoonta cudurka t b da ee dadkii ay ku yartahay ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda muqdisho rofeor maxamed xuseen ciise liibaan waxa uu ka sheekeeyey xanuunkan iyo sida dunida dacaladeeda looga cirib tiray iyo sida uu qaaradda afrika gaar ahaan soomaaliya ugu sii fidayo waxa uu tilmaamay guddoomiyuhu in loo baahan yahay in dhanka wacyigelinta in la abaara ay muhiim tahay si loo dabargooyo cudurkan t b da ama qaaxada loo yaqaano wadamada caalamka horey u leyn jirtay dagaalkii labaad iyo dunixii ka horreeyey iyo dagaalkii koowaad iyo adduunka waa loo li-aan jiray waxa la yidhahda t b da aad baa loogu li-aan jiray sheekooyinka laga qora iyo waad arkaysaa waxay ahaan jirtay xeryo qaarkood oo lagu isdelay ayaa lagu samayn jirtay isolationka lagu samaynayay laakiin maanta way ka tallaabeen wixii daawooyin loogu talagalayna way sameeyeen wadamadaas kale waxay la tahay qariib haddaad tagto qof t b ah haddaad aragto waa laga cirib tiray ama waa kees lala yaabo maxaa keenaya leanna waagaas iyo wixii keenaya waxa muqdada ugu muhiimsan ma aha aniga saan isleeyahay dhakhaatiirtooda ay badan tahay ma aha oo hogaamiyeyaashooda dhakhaatiirka ay badan tahay keliya ma aha laakiin waxa waaye dadkii ayaa wacyigelintooda meel sare iyo aqoontoodu gaartay markaasay ogaanayaan wixii xanuunka jira iyo meeshii lagu sidii loo koobi karo saasaa loo koobay maxamed xasan qays r t n t v magaalada muqdisho